shirka golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa laga hadlay ajendayaal kala duwan. Waxaa ugu horreyn warbixinaha laga dhagaystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Waxaa la soo qaaday dhacdadii u dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday Allaahu naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, Allaahu naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii ehladii uu ka geeriyooday, waxaana uu ku baaqay in baaris degdega la sameeyo, iyadoo dhacdaasna loo soo xiray askar iyo weliba saraakiil. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta cudurka COVID-19 oo warbixinna laga dhagaystay wasaaradda caafimaadka iyo baaritaanadii u dambeeyey. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayaa waxay samaysay soo jeedin wax ka beddel ay ku samaynayso guddiga ama maaragtay hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la beddelo guddoomiyihii hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen, waxaana golaha wasiirada uu ansixiyey wax ka beddelka lagu sameeyey oo waxaa lagu beddelay Cabdinaasir Cali Aadan. Cabdinaasir oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale batroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqneyd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu beddelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada.